dagaalka Ukraine ayaa galay maalintii 18aad waxana sii kordhaya khasaaraha dhimasho dhaawac iyo burbur waxaa sii libdheysa qoysna ku dhow rajada laga qabay in diruurta ay istaagto oo loo aaneynayo Ruushka oo sii xoojiyay gulufka weerar iyo Ukraine oo wacad ku martay in ay dagaalamayso inta ay nololi ku jirto waxna ay iska caabin karto dagaalku hadda waxa uu kaabiga ku hayaa caasimadda Kiev ee waddanka Ukraine iyadoo ciidamada Ruushkuna ay doonayaan in magaalada ay geliyaan go'doon taasii waxa hareer socota duqeyn xoogan oo aan kala joogsi lahayn Ruushka oo hore Ukraine hawada uga qabsaday isla markaana uu Itaal riday nidaamkii difaaca hawada Ukraine iyo awoodda ciidamada cirka sidoo kale tan si buuxda u maamulaya hawada dalkaasi ayaa imika doonaya in uu go'doon dhanka badda galiyo waddanka Ukraine Ruushku waxa uu qabsaday biyaha Ukraine ee badda madow taasi oo ka dhigan in xilligan Ukraine aanay lahayn bad caalami ah laakiin magaalada Odessa ee dhacda badda madow ayaa wali waxa gacanta ku haya ciidamada waddanka Ukraine walow waxna dhanka badda aysan ka soo gali karin waxna aysan ka bixi karin magaalada Kiev saacadihii u dambeeyay duqeymaha Ruushka ayaa sida roobkii ugu daayay xaafado dad rayidi ay degan yihiin madaafiic ku habsatay shacab ayaa ku dhintay tiradu waxay gaareysaa ilaa iyo 5 qof dhaawacuna waa uu ka badan yahay intaasi sida ay xaqiijiyaan hay'adaha kala duwan ee gargaarka Ruushku waxa uu geeska geliyay wararka ku aadan in Ukraine loo soo diro ciidamo nabad ilaalin ah waxa uuna tibaxay in uu isagu mas'uul ka yahay Ukraine una ka taliyo loona baahnayn ciidamo ka socda qaramada midoobay amaba cid kaleeto Ruushka oo cuna qabateyn la saaray dhibaato dhaqaale ay u geysatay waxa uu ku hanjabay in uu la wareegi doono hantida shirkadaha shisheeye ee joojiya hawlihii ganacsi ee dalkaasi ay ka wadeen waxa kale oo xirlaaliyaha guud ee dalkaasi uu ku bixiyay digniin in ay xarig la tiigsan doonaan wakiilada shirkadahaasi haddii ay isku dayaan in ay dalka ka baxaan shirkadaha loo hanjabay waxaa ka mid ah Coca-Cola, McDonald's, Procter, Gamble, IBM iyo Yum Brands oo ah shirkadda iska leh KFC iyo Pizza Hut dagaalka oo socda haddana maanta waxa aalada maqalka iyo muqaalka kulan ku yeelan doona wakiilo ka kala socda wadamada Ruushka iyo Ukraine si ay uga wada hadlaan xaaladda dagaalkan ku sii dhow 3 toddobaad ee labada dhinac u keenay khasaaraha baaxadda leh ee marna aysan cidna filaynin in uu sidan ku dambeyn doono gudahan dagaalku sidoo kale tan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wada hadallada ayaa waxa ay rajo ka muujiyeen wada hadalladan inkasta oo 3 kulan oo ka horeeyay midkan iyo kulan kale oo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Ruushka iyo Ukraine ku dhaxmaray wadanka Turkiga aysan haba yaraatee wax rajo ah laga gaarin haddana mid ka mid ah wakiilada matalaya waddanka Ukraine ayaa waxa ay muujiyeen rajo aad u weyn oo ku saabsan in uu arintan amaba wada hadalkani uu noqon karo mid guul ku soo dhamaada Ukraine oo aad moodo in ay dhinaca propagandada dagaalka uga horeeyso waddanka Ruushka waxay sheegtay in ay Ruushka ka gubtay 17 diyaaradood oo kuwa dagaalka 9 diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikopterka loo yaqaano iyo 389 taangi ma jirto cid xaqiijin karta sheegashada ay sheeganayaan Waddanka Jarmalka waxa uu ku dhawaaqay inuu soo iibsan doono 35 diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee waddanka Mareykanka oo sanciyo iyo 15 kuwa loo yaqaan Euro Victor lamana ogo ilaa iyo hadda sababta ku kaliftay waddanka Jarmalka in uu iibsado xilligan hubka noocaasi ah Ruushka ayaa Shiinaha weydiistay gargaar military iyo mid dhaqaale oo la xiriira duulaanka Ukraine waxaa sidaasi axad ku waramay warbaahinta waddanka Mareykanka warkan ayaa soo baxay saacado kadib markii aqalka cad uu ka digay in Beijing ay wajihi doonto cawaaqib daran haddii ay Moscow ka caawiso inay ka baxsato cunaqabataynada la saaray Beijing waa ay diiday in ay si toos ah uga hadasho warbixinada waxaana taasi beddelkeeda ay Washington ku eedeysay in ay faafinayso been abuur ku saabsan kaalinta Shiinaha ee dagaalka waddanka Ukraine saraakiisha Mareykanka ayaa warbaahinta u sheegay in Ruushka ay qalab military ka dalbatay Shiinaha
oo ah xulufadeeda ugu weyn marka la fiiriyo xilligan Moscow ayaa sidoo kale to Beijing weydiisatay kaalmo dhaqaale oo ku aadan cunaqabtaynada la degay ee ay ku soo rogeen inta badan dalalka reer galbeedka sida uu qoray wargeyska New York Times oo soo xiganaya ila wareedyo aan ila iyo hadda magacyadooda la sheegin saraakiisha waxay dideen in ay sharaxaan waxa rasmiga ah ee Ruushka ay codsadeen iyo hadii Shiinaha ay ka jawaabeen sida lagu sheegay warbixinada afayeen u hadlay safarada Shiinaha ee Washington iyo warbaahinta dowra ku yiri marnaba ma maqlin arintaas mar wax laga weydiyay codsiga la tuhumayo in wadankiisa ay Moscow weydiisatay isla markaana isaga oo aan si toos ah uga jawaabaynin warbixinada Mareykanka ayaa afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha Zihou Lijian waxa uu maanta wariyasha u sheegay in Mareykanka ay faafinayaan been abuur lagu beegsanayo Shiinaha oo la xiriira arrimaha Ukraine ayada oo laga leeyahay ujeedooyin xunxun Beijing ay diiday in ay si toos ah u cambaareyso duulaanka Moscow ee Ukraine waxayna marar badan ku eedeysay isbalaarinta bari ee NATO in ay xumeynayso xiriirka Ruushka iyo Ukraine wasiirka xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Ukraine ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarka Ruushka uu ku qaaday saldhig ciidan ee Ukraine ay ku leedahay xuduudka Poland inay macnaheedu tahay daandaansi uu Ruushku doonayo in ay NATO dagaalka soo galaan saacadihii la soo dhaafay inta badan dawladda Ukraine waxa ay mashquul ku ahayd wadahadalada iyo sidii loo wajihi lahaa sidoo kale tana Ukraine waxa ay sheegtay in NATO ay garabkooda ka baxeen xilligana loo baahan yahay garab kaleeto in ay helaan si ay uga baxaan xaaladda culus ee xilligan uu ku jiro wadankoodu ilaa iyo hadda ma jirto cid si sax ah u saadaalin karta halka ay ku dambeyn karto xiisadda laakiin marka la fiiriyo guud ahaan tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyay ay ciidamada Ruushku qaadayeen ayaa waxaad moodaa in ay sare u qaadeen dagaalka wadahadalada xilligan u dhaxeeya dhinacyada ee socda noqonayana wadahadalkii afraad ee ergooyinka dhinacyadu ay yeeshaan marka laga reebo in kuwii horeeto ay natiijo la'aan ku soo dhamaadeen wakiilka gaarka ah ee Ukraine u matalaya ama hoggaaminaya xubnaha wadahadaladan waxa uu cadeeyay in aysan marnaba ka tanaasuli doonin danaha Ukraine isaga oo sheegay in waxa ugu muhiimsan ay diiradda saari doonaan ay tahay xabad joojin degdeg ah in ciidamada Ruushku ay wadankooda ka baxaan iyo in Ukraine ay nabad noqoto ilaa iyo hadda wadanka Mareykanku marka laga reebo ku celcelinta in dagaalkii saddexaad ee adduunku u qarxi karo ma jirto tallaabo kale oo ay qaadeen oo ku aadan xaaladda guud ee xilligan ka taagan wadanka Ukraine wadanka Turkiga oo saacadihii la soo dhaafay lagu amaanayay wadahadalada wasiirada arrimaha dibadda oo dhex dhigay kuwaasi oo ka dhacay magaalada Almaty ee wadanka Turkiga ayaa haddana waxa jirta in aysan haba yaraatee wax natiijo iyo sugaraabidi ka soo bixin wadahadaladaas ay dhinacyadu yeesheen dawladaha reer Yurub inta badan xilligan waxa ay dareemayaan walaac iyo cabsi aad u xoog badan oo ku aadan dagaalka maadaama ay iyaga tahay cidda kaabiga ku haysa Ukraine arrintana ay saameyn ku yeelan karto hanjabaadaha wadanka Ruushka ayaa is soo tarayay maalmihii la soo dhaafay kuwaasi oo u jeedinayay wadamada Poland, Finland iyo Sweden sidoo kale tana waxa uu sheegay haddii ay haba yaraatee wax isku day ah sameeyaan in ay wixii ay kala kulmaan miraheeda guran doonaan sidoo kale dawladaha reer galbeedku waxay saacadihii la soo dhaafay bilaabeen warar ka dhan ah dawladda Ruushka taasi oo la sheegayo in Belarus ay dagaalka si toos ah ugu soo biirtay amaba ay jirto cabsi xoogan oo laga qabo marka la fiiriyo arinta la xiriirta dhinacaasi qaar ka mid ah dadka shacabka ee reer Ukraine waxay ku go'doonsan yihiin magaalooyinka ugu waaweyn wadankaas ilaa iyo haddana ma jiraan wax gargaar bini'aadantinimo ah oo ay helayaan wadanka Turkiga ayaa ah wadamada sumcadda ugu badan ka dhaxlay dagaalka hadda socda diyaaradaha uu sameeyo ayaana waxay noqdeen kuwo
kasameye mucjizooyin marka la fiiriyo dagaaladii waxayna Ukrainiyiintu in muddo qarinayeen in difaaca kaliya ee ay haystaan ee ugu muhiimsan xilligan ay yihiin diyaaradaha waddanka Turkigu uu hagaajiyo ama farsameeyo waxayna taasi indhaha caalamka ku soo jeedinaysaa waddanka Turkiga wararka barabagandada iyo been abuurka ee ay tabinayaan warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale Ukraine oo xogo aan la xaqiijin karin u gudbinaysa warbaahinta caalamka ayaa waxay inta badan qariyeen duulaankii iyo awoodi ciidamada waddanka Ruushka mar walbana dhinaca barabagandada waxaa kaga horreysa Ukraine oo kaalma toos ah oo barabagandada xageeda ay ka helaysa wadamada reer galbeedka iyo warbaahinta reer galbeedka warbixinta ugu dambeysay ee hadda aan ka sheekeynaynay ku saabsanayd Ruushka in uu taageero weydiistay Shiinaha waxaa loo arkaa in ay tahay warbixintii ugu weynayd ee barabagando ee warbaahinta reer galbeedka gaar ahaan waddanka Mareykanku ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyay amaba intii uu socday dagaalka waddanka Ukraine